Masuuliyiinta wakaaladda xabagta iyo Flamecare Somaliland iyo maamulka shirkadda dhoofinta beeyada ee Asli Maydi ayaa magaalada Burco ku dhagax dhigay mashruuc khuseeya samaynta warshad ay ku baxayso lacag dhan $3 million, kaasoo beeyada lagu farsamayn doono. Dhagax dhiggan oo ka qabsoomay goobaha lagu rogo beeyada lagana raro ee Asli Maydi ayaa mas-uuliyiinta Asli Maydi iyo wakaaladda xabkaha iyo Flamecare Somaliland faahfaahiyeen samaynta warshaddan. Halkan waxaa laga samaynayaa warshad ballaaran oo weyn oo xabagta tuujinaysa oo ku kacaysa injineerku si nagu yiri $3.5 million. Arintaana waxaa qaatay shirkadda Asli Maydi ayaa dhisaysa warshad weyn oo miiri doonta xabkaha. Mushkiladda ugu daran ee dadkaasi waxa weeye, iyadoo sidaa imika arkaysaan u nool baa kontaynerada lagu rari jiray. Hadda kadib marka warshadda la dhiso oo ku kici doonta $3.5 million, qandaraaskeeda uu qaateen Asli Maydi, halkana lagu rakibayo. Hadda kadib waxa weeye waxa lagu dhoofinayo quraarada yaryar, taasina waxay keenaysaa in dalka nooli badan uu baaqdo, waxay keenaysaa in shaqo abuur badani uu ku soo baxo. Sababtoo marka xaggaa la geeyo, dee waxay yeelan jirtay xamaalis, waxay yeelan jirtay meeris, waxay yeelan jirtay howlgal badan. Waxay kugu liitaa waxayd marka qashinka ay ka tagto meel fog la geynayo lagu soo qubayo, waxaasoo dakhliga waxay u baaqanayaan dalka. Waa maalin taariikhi, waayo waxaan tijaabinay inaan cilmiga ee dibadda lagu hayana Soomaaliland kusoo wareejino, shaqo abuur ku sameyno, inaan waddanka usoo xareyno dakhli badan. Hadda laftigeedba waxaan soo xareynaa, waxaan filinaa 190 wixii ka baxa Soomaaliya iyo Soomaaliland ba inaan annagu dhoofino qiimo fiicanna waan ka siisanaa dadka xoogmaalka ah. Insha allah dhalinyarada badan ee jaamacadaha ka soo bartay chemical engineers-ka iyo waxyaabaha noocaasna inay halkan shaqo abuur uga sameyno. Bakhaarkan hadda idan taagannahay waa la duminaya, mid cusubba laga dhisaya, qalab haysan agaabkiisa haysta ilaa $3.5 million ba gelaya wax qalaba. Sidoo kale Angelina Decado oo ah la taliya dhanka beeyada ayaa tilmaamtay ahmiyadda warshadani ay leedahay. Today is a very happy day and a historic day for Somaliland. We have with international buyers and Manta wa maalin farxad leh, wa maalin taariikhi u ah Somaliland. Waxaan u leenahay iibsadayaal caalami ah, heshiiskan ayaa khuseeya dhisidda warshad beeyada u beddelaysa saliid, taasoo ay ku baxayso qiimo gaaraya $3 million. Waxaa ka faa'iidaya beeraleyda beeyada iyo weliba dowladda Somaliland. Waanu rajaynaynaa in qof waliba uu soo dhoweyn doono horumarkaasi. Samaynta warshaddan ayaa faa'iido weyn u noqon karta marka la eego horumarka beeyada Somaliland oo inta badan aan waddanka gudihiisa lagaga faa'iidaysan jirin, kaasoo loo dhoofiyo qaybihiisa kala duwan waddamada dibadda. Halkan ayaa waxaa laga farsamaynayaa warshaddii ugu horreysay ee samaysa lubaanka, maadaama lubaanku yahay khayraadka dabiiciga ah ee ku duugan Somaliland. Sikiriya Jakarta, wararka STN, Burco.